hanguni mio di bahatamuto do mahalai gasarai dina yagae dara harta wahye la dihi dagdage halan kadid baiso ma to dehoile kowda chulay man wax weeyaan ayaan soomaalida isu tageeda ayaantii ugu horeysay labada qaybood ay israaceen in iyadu noogu faraxday ee dadka iyo kulmay ee sida wanaagsan la isu bartay waa ayaan farax leh waa ayaanan la iloobi karin hadaba bal waxaan wareysanayaa ni saaxiibkay oo ila jooga Cabdiqaadir Xirsi Yamyam Yamyamow dhararta dhararriba taariikh bay lahayd soomaalidu israacday maxaa tidhi kowdii chulay waxaan iri dhidbanyay oo hadda calankayagu dhaafay dunidiiye wax loo dhiga lawa oo dhexdu waxaan ku leeyahay waa igar dhashay oo ibaha naydu socotaay milyoon dhon horaad ba saacadii laga dhiteeyay dhul barwaaqa iyo doogle yeegudii ku foftay dhabar ma ay qadeeyoon walbaba waa ay dhagtay dhuya iyo hareeribi cunta lama farq dhe bishimaha markay dhuubto oo geedka dhilanayso dhabiga iyo markay qadu cunto oo faray yar dhunyooto dhilmataanka ku ragii markuu xerada soo dhoobo dhacanti iyo markay odafada kadi ka loo dhuuto dhallaanka iyo nirgah markay idagsa loo dhaab dhurwaa laga ilaalshiyay markii dhamacda loo oogo lugyaha markay dhigato ay luqunta naafsiiso dhadhansiga habeenkii kolkay marashadhu waxayse gows wada dhaqaaqa iyo markay raabsi dhinacyayso afagaalka oo dhaca iyo markaa dirirka dhowraysa dhallaankii markii loo furfuro ugaaxda laga dhiito kala dhigana naasah markii wiilba dhinac haysto isu dhaaf markii loo liso oo la isu dhiibdhiibo dhiilaha karuurka iyo markii dhayda laga buuxsho waa dhaqanka soomaalida oo lacag ma dhiibaane martidii markay dheregto oy gaajadii dhimaato dheeraatay baahidu markaan weelka dhaansada ee dhimashada horteed iyo intaan iilka lay dhiganin inaan dhowro maandeeq ayaan dhaar ku marayaada weliga hadhicin hadheeliin dhisnow qalbiga waad ku dheertahay dahaham baqay sidan dhuufahan ahayo digahay qaraan ka dhow hursanaye dara harsan astaagay dhinac galayaan ku dherer sagayso maa soo dhicine waabeer dhallaan wadato oo dhaaftay 10 quruux ay u dhalatay iyo xaraga loo dhamaystiray marka ay dhaqaaqdo oo xubnaha dhaaxa soconayso jeenyaheeda dhaadheer markay ciidda dhiganayso waa midabba dhowre markay jaad walba u dhiganto dhulbaxayle moodiyey markay wada dhalaalayso markay sayinta labadeeda dhinac siigaka ka dhowrta dhuuga iyo qaniinka iyo markay shilinta dhuudayso inta dhagarto oogada markii ay ka dhicinayso waa neef in ragii u dhintaa dhiigna loo gala ee waa neef abaa loo dhigtaa laguna dhaatay abaar dhanaqday jilaal dhag yidhi sana lasoo dhaafay oon dheere goortay tahay ee dhaanku 10 guulameeraha markii laysku dhigo oo ceelka dhuli jooga wadamaha isdhaafa iyo markii dowladda ciwaad dhag biyood markaad weydid ee dhab uu qumiir beelo amay dhaar xirood gaarto oo nin ragi dhowrsan kari waay waa dhigagweyn u ratiga waxaad ku dhaaftaaya dhibicro markii ay da-do yuu dhabida sayraaya sida jibin dhacday yuu dabadii kaga dhawaataaya labada dhagood iyo jeegadu dhididka keenay madadamiyo geedaha jeer qoqa u dhigay dhexdaa godata oo baahida yuu golongol dhuumaaya waquur dhib qaba ama uu dhiiggu shidayaaya dheehu ku boodaa sida arwax dhaawace ee dushuu kaga dhacaa oo shabku dhabarka saaraya shaygii dhadigay waa caadadii inuu dhawaaqaayo inkastoo dhabtii jeceshahay dhinaca loo tuuray dharbaaxada xanuunkeeda iyo dhegaha taagta dharaaraha tirsan iyo waqtigu waa soo dhaqsanayaani dhowr beri kolkay joogto gojaday dhabarka saartaaya waa dhaqayo camalsan ee beryay dhega nuglaata dhicis lagama yaabo iyo inay dhugata qaadaaya marka ay dhashaa loo culaa dhiilka xoolaha ee dhallaanka iyo ciddaa dheregta oo laga dhigtaa kayd dhimashada horteed iyo intaan iilka lay dhiganin inaan dhowro maandeer ayaan dhaar ku marayaada weligaa hadhicin hadheeliin dhisnow qalbiga waad ku dheertahay daaxuhu galfuqaatay dheerahado anigon dhiman maalka lahayga dhaxle daara harti xaqayga lahay dhigaye lay dhibi baayeysow maa soo dhicine anugu horta intaasaan ii shubow way kolka dharaarta farxi nin waliba waxbuu yiri naam soo ma aad garan garta adigu murtidaadii iyo maadaadii
كل يوم حماتيري وحاتري سودة أنا هو وحني لدرجتها وحن صوفولي دبلتجي فرس أما ستمير شيء كمان أيام كنت دبلتجي وات لو دمير فرس كي كذا نكسي لي يا بيه ما دايت هذا ثي بابا وات أفرتو دول كساري ما برات دردشة ما إنسان في مراسو بالقابن دشة كأنا ما غورة ما دوب ما توكا نيف كم يدخل دير ما ميجا غلا أوفا كل كم بوكو راتن بير كبير كوساري برتن كيس سفريستو بحسن سعيد في سمساريير بربرتا مرك عندك كسيان كوره يكون دبنا قلنا دقيلا دعيو لبتي عك سرنا بنك يد دواي ما إسلام لدر بحولن كان لوجو فيدا دار يسوع في سم الدين ملك دقاقو في سيد ليا لبر كيس يجودكو ما أكد ما قد سينو درات هلا غلا مرك عندك جيو دول كم بقول كشام دولي بسبتال كوير ملا دقا مرك عنكن midna ay dulka taalo lugina dhabarkii ku hadhay cunahan ku dhagay matay dhargayo dhashii sii dilaya arraba galabtii marka aan cagta saaruu isayn taarin aya xakamay aan ka gooyay aliyadii ka dhacayse macaqaarna tufa biri kaama xumaado panchar kaan noqon maayo baator kaan cunay maayo kulku boodada magay pandiga la iswaarkayo manin baadiye jogobo halso hororay xayn ka baacinaya wal hadaw socodkiisu kulkan kooro ku waabo ee wagaarkii waad keyo wada saaniya haysto wala weyn iyo konfur waqti dhow ku hoydaay wanaagsan socodkiisu ma wadaan xabsi daaba sidaasana wadaan xabsi ha haye marka ayaanta la isu tageeni soomaa ani do farxadii ni walba wuxuu ku hadlay waaro in adna gabay wanaagsan baad tiris waaro anna sidaasan farxadii ugu dabaaldeg waaro hadaba tabaran taas malaha orodkiisa ka yaabtay dabaaldeg ya rasuulallahu ma daraar baa